waxa ma jaamacadani waa jaamacad gaar ah oo dalka ku yar oo aanu gobolay kale ka sameysan ka jirin oo ka soo baxayaan arday ay noo baahanahay mihnadooda ama shaqadooda u baahan ka soo baxaysa waxay noqotay jaamacaddani culunta berberaha wax ka maqan 4.5 ka maqan 4.5 yaa ka maqan ardaydi kale badahay la sawro jaarka ahayd sida berbero jaarka ahayd dee halka ma soo gaadhayaan caqli baa loo baahan yahay inay reer berbero keliyadooda bartaan ma noqonaysa xukuumad haddaan nahayo iyo hadday tahay heer gobol iyo heer degmada in arrinkaa dib loogu noqdo ayaa loo baahan yahay ramaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacla alihi wasaxbihi wasalam mudanayaal iyo marwooyin dhammaan madaxda iyo marti sharafta iyo ardayda halkan iyo waalidiintaba marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib sharaf weyn ayay maanta aniga ay tahay iyo dhammaanteen intee madaxda ayaa kasoo qayb gashaba inaan ka qayb noqonno xafladda qalinjibinta ee culuunta badda ardayda maanta ka qalinjibinaysa ee dufcadii 7aad marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa una ducaynayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacaddani culunta berbera waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa iyanoo mahadnaqayaa waalidiinta kusoo tabacday ardayda halkaa maanta 16 ah ee halkan maanta ka qalinjibinaysa waxaa kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo sidaa la sheegay wax ku darsatay dhismahan jaamacadda ka soo bilaabmay meel eber ah meel waxay abtaa taxta sifir ka soo bilaabmay ee maanta halkaa quruxa maraya cid kasta oo arrin iyo adduun iyo maarata iyo xoog ku soo darsatay taana marka laa noona mahadnaqayaa ka xukuumad ahaan waxaa inta laga sheegaa kani inay xukuumaddu hadday tahay xukuumadda dowladda dhexe iyo hadday tahay ta gobolka iyo ta degmaduba inay berber taagan yihiin jaamacadda taasi waxay tahay waa laashi macal waajibo oo xilna saaran inaan inta maanta aan qabanno iyo in ka badan kolba intii awooddu noo asmaxdo inaan qabanno waajib la saaro waxaana ballan qaadaynaa dalkani waa dal hurdina oo isaga ku dhiis ka soo bilaabay saan sheegay taxta sifir meel cidla alga wax laga soo bilaabay ilaahay samahadii soo gaadhay meel wanaagsan maanta soo gaadhay oo cid walba ku faari karto ilaahayna ugu mahadnaqayno inay inagoo nabada 31 sannadood anagas joogno oo jaamacado iyo maarata institutiono iyo dowlad dhisan iyo ciidan dhisan iyo amni maarata lagu naaloodo gees somaliland ilaahayna soo gaarhsiiya baa mahadaale waxaynu u ducaynaynaana odayaasheen iyo aabayaasheen iyo awooyaasheen in soo dhisay seeska u soo dhigay aqal kastoo qurux badani wuxuu ka soo bilaabmaa sees in laga soo bilaabo wuxuu ku dhammaadaa waxaa la dhahaa finishing touches in la qurxiyo oo soomaalidu waan ku adiraa qodada maaratay ehelkeenna ee waxay dhahaa gabooyuhu aje faldhima lama tuso aje faldhima lama tusaynaba yacani waxa weeyaan haddii lagu tuso waxaan kogay samaynayaan alaabta quruxda noo samayn jireen baasha jarxadda dhooba laga sameeyo wax kastoo la samaynayo kolkuu qabiyadda ku tuso uu fooruxu yahay marka dhismaha soomaalida aan ku mataalaya aqalkaa maanta qurux baa leh dee wuxuu fooruxuma kastuu soo lahaaba aakhirkii buu ku dhammaaday uu qurux baa ka qurux badnaaday ilahay baa ubaa dabta markaan xagga jaamacadda u leexdana waxa weye maanta jaamacaddani waa jaamacad gaar ah oo dalka ku yar oonan gobolay kale ka sameysan ka jirin
oo ka soo baxayaan arday ay noo baahanay meenadooda ma shaqada u baahan ka soo baxay waxa weey waa doon li aan oo takaliye maanta Soomaaliya ka jirta labada ishiyada uu qaarisan ugu kharashka badan waxa kamida waxa laga farsamada waa sabato wali soo noqon lahayn dugsiyadii farsamada gacanta ee Soomaaliya ku yaalay hadduu haki argeysa aniga in horjooda ka baxay iyo hadduu yahay kii burco oo cabdicasiis maxamed Soomaaliya iga soo horjeeda ka baxay yaro kale badan waxa weeye waxa u soo noqon lahayn waa waxa ugu kharashka badan leh weyna ugu qiimo badan yihiin oo farsamada maanta wax taalo baahan oo shaqalaan ba ka caawinaya shaqo way jirtaa laakiinse waxaynaan hayn farsamadii markii farsamada garanaya baa inaga maqan marka farsamada gacanta iyo jaamacadda xuruunta badu labaduba waa shay qaali oo lacag badan u baahan kharash badan baa la keliya alxamdulilah marka jaamacadda xuruunta berbera waxay isugu tagay dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo maaragtay dekedii berbera intaasoo dhan bay isugu tagtay intaasaa suuragelisay inta maa halka maanta marayso waxa badan u dhimanaya waxaan balan qaadaynaa in insha allah saa la sheegay wasiirka maaduba sheegay madaxdii guri soo sheegeen in la gaadhsiin doono wixii ka bala itaalkeena kolba inta la helo la gaadhsiin doono taas waa sidaas waan kaftamayaa imika waxay noqotay jaamacaddani culunta berbera wax ka maqan 4.5 baa ka maqan 4.5 yaa ka maqan dee berbero wax ku baranaye min mayl iyo xiis ilaa iyo sayl iyo lagu xato haddadi kale badahay la sawlo jaarka ahayd sida berbero jaarka ahayd dee halka ma soo gaadhayaan caqli baa loo baahan yahay inay reer berbero keliyadoodu bartaan ma noqonaysa xukuumad haddaan hayo iyo hadday tahay heer gobol iyo heer degmada in arrinkaa dib loogu noqdo ayaa loo baahan yahay oo gaartay kale oo ina taraxda oo Soomaaliya inta kale walaalihii waxay la bartaa in la helo loo baahan yahay waxaad ka soo qaadaan iskuulladii farsamada gacanta waxay ku yaalleen berbera waxay ku yaalleen burci iyo waxay ku yaalleen hargeysa arday iyo isdhegeysano ale rader isdhegeysano ale halka sheeg hadal baa socda ilama yar baa tiina taariikhaha waxba in fahamsiinaya waxa weyna iskuulladii qaaliga ahaa burco iyo kaliyaley hargeysa sida maanta tan badoo kale reer hargeysa uma geli jirin ama reer burco uma geli jirin waxay ka dhexeeyeen reer Soomaaliya sida uga dhexeeyeen ardayda markay ka baxaan dugsiga dhexe ay ka baxaan ayaa dabadaa loo tartay sii jiro inta ardayda ayna ka baxday ugu sarreysa ayaa laba iskuul geli jiray markaa waxay noqonaysay in ardaygii laa sacaanood iyo kii ceer gaabo iyo kii saylaa inay tuman uba jaariskiisa uu helo ku soo qabo tii baan u baahnay maanta ina dabeer arday sigad in waxa sigadii baa kula soo baxaya Soomaa kuwa sigadii loo soo baxay jaamacadda la galaya waxaan u baahnay maanta markaa sigandariyada Soomaaliland in laga soo xusho oo sida inay sameyso soos ay sameyso ama ay sameyso abaars oo kale abaarsiga soos waxay sameeyaan dee ree abaarsuuna kuma horraan ama ree sheekhuuna kuma horraan waxay sameeyaan oo gorjuud waxay siiyaan kalaasyadii sideed intaga baxday oo dhan bay taxan ka qaadaan lixda ka u sarreeya ayay qaataan qolada sheekh qolada kale abaarsana lixda ka u sarreeya qaataan marka fursadii marka hadda kale dhexdhigay on merit noqoto wixii waa cadaalad weyaan oo la isma hagayo marka jaamacadda culuunta ee berbera waxa u baahan tahay wixii sanadka dambe ka bilaama inay dhammaan sigandirada ardayda u sinaadaan oo imtixaanka laga qaado the top 60 or 50 misal gasha markiiba misal gasha 60 lagu hanro haa lixda kale sanadka galaya inay ka soo baxaan Soomaaliland sidaas 4.5 ku muhiimsanaya taasina waa dardaaranka ugu dambeeyey een u jeedinayo qolaha jaamacadda maamulka berbera kiisa gobolka inkiibisa degmadaba odayaasha sharafta badan boorka jaamacadda intaasoo waday saa sheegay siroo ka soo bilaabay maanta halkaan marinaya dhammaantiina waad mahadsantihiin
خير من استوى النهي تذكر ذلك والله بسنا إذا استوى إحنا خبر السلاسل مكا هيدا إيو كابكا دي بي ويلكا واحد إذا استوى إحنا ثلاث سنة احترام كذا شرفت كلام هذا سيدنا أنا سوى السلام عليكم ورحمة الله. شرکت اسکرسین تعاسرگاه سومتل اول مریض معمیل نقل ملکیله این که بدن افری و طبان کنو معمیله یا که بولیسان دونه هدیه دا ای کمی تهی ملگلین رو دحیسا کنی شم بقل او دولار ایلا لباتون کن او دولار کم ریکن که کشبو نوست دولار همه 0.5 دولار او کلیه و استعماله یا ادهگ ای دهب.